وشان وحلو تاجيرا حبت جوجنتا رقم قشي او كرد عدي البرف يا جلالقسي دولك قد حي او علاق ليراهدو ايو ايجي حبت جوجنتا كرقن قشيان ربنا انا نغو مهد علينو كنا همبليينو كنا سور دوينو انت كشقيسنا ان نرى هوا مهد سنتين معنو مالينا سيدي دي الله واتنك بشهر ايهد مركان باقا جيدين ايني دنت اوك عضي او شقيسي او دولة قبلات كهير شبه الله اوغو الرئيو او مدحوين هيدا علي قود الله اوغو الرئيو او مدحوين كو حقين كو كجرو او وزير كارما قودها كجرو او ما مولادا دقموين كجران او عيدمدا دراويش تهير شبه الله كمديهين دادال كأي سمايين يا حبت جوجين تي اي جوجين حبت جوجين يا دتك ولالك هاي كلا دحقلين ايان ربنا انا نراهوا ما سنتين شغدين ياد قفصتين انا ونو ايدين كوغو مهد عليهينا وانا ايدين كغا ابال هينا سيدو كلي وحان اوغ ابال هينا ونو مهد عليهينا دتك ديريراي اي هدي لوغو سو دحبعي اقبلاي وحان سو دوينينا غوغو شن نبدت ee lagu baaqay dawladda Hirshabeelle la dhigtay ee akhyaarta labada daraf ay isugu timaadaan la yiri ayaan leenahay waa mahadsantihiin adaanahay beeshi afgaal ismaan waa aqbalnay gogoshaas waana ka soo qayb galeynaa guddi aan u xilno ayaan xamarka soo diri doonaa waxaana soo qaadi doonaa nabad iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo isu soo dhaweyn iyo waxa ma ka dhacayoon ka xunahay oo aan dooneyno inaysan mar dambe ka dhicin walaalaha xawaadla waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada warkiina wanaagsanaana soo gaaray waxqabadkiina wanaagsanaana soo gaaray waxaana idinka rajaynaynaa sidaas iyo si ka sii fiican inaad u dhaqmi doontaan aad u qaban doontaan dadka isla dhashay oo walaalaha oo tala xumeysto isaayaba u jeedinay waxaan ka codsanaa inay xabada joojiyaan waxaan kaloo u jeedinaa dadka talada u haya ama dowladda haato ama dowlad goboleed waxaan ka maadinaynaa aqbalada ay aqbalaan marka hore ilaa waxaan buu arrinka soo baxda baaqayna waa arintaas ilaa nabadoobo gogol nabadada dhigo waa waxa aan suweynay gogosha waa la dhigan la yiri waa soo dhaweyna oo ay dhigaan Hirshabeelle la dhigeen oo madaxweynuhu dhigay iyo inta la shaqeynaysa arintaas arrin soo dhaweyna waaye arrimaha ka qayb galayna waaye arriman aad u xiiseeyayna waa in weliba ciyow si degdeg ah ay u dhacdo dadka walaalkaagu waxaan leenahay nabadda lagu dadaalo gogoshaasna sidii loo ballan sidii loo ku ballan qaaday waa uma hayna abgal soo u dhashaana ku aanu imaan doonaa insha Allahu ta'ala anagu colaad ma rabno waxaan rabnaa nabad insha Allahu ta'ala walaalahaynana waxaan leenahay abtiye wiilkiisana isdiran maalin walba xaraka ma ahan wanaag ma aha waa sharaf darro idinka ilaahay aad diris idinka dhigay walaal idinka dhigay lamada dhinacba waxaan leeyahay cidan waxa ugu gudumaya laga waan tooban leeyahay waana mahadsantahay cid intii ku talisay in nabadaas maratay gogosha nabadeed la isugu yimaado waa uga mahadcelinayna waana u imaan doonaa nabadeen hadii Ilaahay idmo degmada Ceelbaraf gogosha taala oo la fidiyay oo dawladda Hirshabeelle maamul goboleedka Hirshabeelle ay fidiyeen inaan ka qayb galno maanta waxaan ku fadhinaa Abgaal Ismaan soo u dhashay oo gogosh oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh sadaas darteed gogoshaaska oo laga fidiyay bisha 12ka bisha 2aad oo ku taala meesha la yiraahdo Ceelbaraf inaan ka qayb galno dacwada dhigtana waa u mahad celinayna waayo dagaalku dagaal dhibaatan uu leeyahay dhibaatadiisa uu leeyahay walaalaheena Xawaadle Maxamed hadda dagaalku hadduu uu sii socdo anta Abgaal wuxuu u fadhiyo waxay yihiin inuu hadda gogoshaas oo sida u dhanyahay uga qayb galo sida ay taana uga hadaliyo tu ka hadalyana hadda markaas dihi colaad ma rabna anagu colaad ma rabno daa waxaan uga qayb galaynaa inaan u hadeen nabad aan rabno uga qayb galaynaa waxaan marka hore u mahad celinaa goosha uu fidiyay madaxweynaha Hirshabeelle waa u mahad celinaa waana ka qayb galaynaa waxaan kan idin sheegaynaa Abgaal wuxuu raali yahay heshiis raali yahay rabaa haddii nabad la rabiya nabad waa rabiya haddii nabad la helayo waa u diyaar aanahay
waxaan kale idin sheegaynaa abgaal dhaqankiisa iyo siyaasadiisa ee goobtan fadhida waxayna diyaar u yihiin haddii nabad la rabo waa qaadayna haddaan nabad jirin isku eedi mayno ninka diidaya nabad ninka diida isku eedi mayno waa mar labaad mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa nabad aan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad nabad aan ku baaqaynaa bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2400 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo